markana magaalada muqdisho qaar kamid ah dabaqyada muqdisho ku yaala ayaa waxaa loo isticmaalaa wiishash dheereeya oo dadku ay kaga nasteen socodkii dheeraa ee jaranjarooyinka ay markaasi ay ku kori jireen shaasha ayaa warbixintaani inooga soo diray magaalada muqdisho waa mid ka mid a wiishashka dheereeya ee loo isticmaalo korista dabaqyada muqdisho ee looga raystay socodkii dheeraa ee iskaalooyinka ama jaranjarada wiishkan halkii mar waxa uu qaadi karaa 13 qof oo isku darka culayskooda uu dhan yahay 900 oo kiilo halkan waxaa ku yaalla microfoon ama telefoon loogu talagalay haddii dhibaato ay dhacdo inta wiishkaasi aad saaran tahay inaad kala soo hadasho dadka si aad gargaar u hesho tijaabo ayaynu galaynaa markuu albaabka furmo kadib ayaan taaban doonaa badhan gambaleel ah oo gudaha ku jiro kadibna halkan ayuu kasoo dhawaaqi doonaa isaga oo muujinaya inay jirto xaalad waxaana loogu talagalay haddii ama korontad u tagto ama dhibaatooyin kale aad la kulanto intaad wiishka saaran tahay inaad isticmaasho si aad gargaar u hesho waxaad dareemaysaan in uu yeerayo microfoonka kadibna waa lala hadlayaa oo caadi ayuu u maqlayaa qofka wiishka saaran ka banaanka jooga qaar ka mid ah dadka adeegsada wiishka lagu fuulo dhismayaasha dhaadheer oo aan kula kulmay gudaha wiishka ayaan weydiiyey waxa uu wiishkan uga duwan yahay jaranjarooyinkii la fuuli jiray jarjarta waxaad maraysaa adigoo daalan waa 9 jarajaro adoo daalanaada maraysaa laakiin wiishka 100% aada iyo aada ugu filan adoo masiina aad tegaysaa meeshaad rabto dhaqsi ahaan ma ka fudud waa ka fudud 100% horta magacayga Dafaar Bilcali wiishka lama daalayo oo yacni jaranjarta waqtigii kaaga bixin haddana uu waqti yar yahay faa'iidadaasaa ugu badan uu leeyahay muddo intee le-eg ayaad raacaysay wiishkan nihow ilaa inta aan meeshaan ka shaqaynaynay oo yacni waqtiga shaqada uu kuu dhowraaya wax waqti walbana waa ku faa'iidi kartaa muxuu jaranjarta aga faa'iidi badan yahay marka laga tago inuu dhaqsi badan yahay wuxuu kale oga faa'iida badan yahay seefigiisa daal la-aan waqtiga uu ku dhowraayo bismi illahi raxmaan raxiim wiishka wax badan ayuu soo kordhiyey dabaq hadda aan fuulno waa dabaq 9 dabaq ah 9ka dabaq haddii uusan wiish ahaan lahayn kuma dheeranaya qofka in uu koro ilaa iyo dabaq 7 anigu waxaan xafiis ku leeyahay dabaq 7 maalintii liishe wiishka inuu haliysan yahay kuma dheeranaya inaan xafiiska soo aado marka wax badan ayuu soo kordhiyey haddii ahaan lahayn dadka martida ee ku imaanayo dadka macmiisha ah dhammaan waxay dareemayaan comfortable ama si raaxale ay ku tagayaan xafiiska ay kusoo laabanayaan waxa weyaan horumarka magaalada ayuuna kamid yahay xaqiiqdii waan ku dhowahay RTM magacayga waa Cabdistaax Cismaan oo loo yaqaan Samatar Dhambe faa'iidada wiishka uu leeyahy haddaan ka hadlo dabaqa sidiisa wuxuu ku kooban yahay 10 biyaano 10 biyaanona sidiisaba lagu makori karo jaranjarada oo wiishkan waxaa loo sameeyey dadka inay si dhaqso ay ugu tagaan meesha ay rabaan biyaanada ay rabaan waad ku maasantahay RTM waxaad moodaa in wax badan looga raystay korista jaranjarooyinkan oo dabcan ilaa 9 dabaq u baahan in lasii kormo dadka ku cusub raacista wiishka waxa ay dareemaan in yar oo wareer ah balse muddo kadib marka ay la qabsadaan kuma wareeraan oo caadiyan ayay u fahmaan wiishkan raacistiisa maalinka aad ku cusubtay kow maalinta koowaad iyo maalinta labaad xoogaa yaro maskaxda weerar yaraa dareemi kabacdi waa la qabsanaysaa aka wareer noocee waa marka maskaxda culays xoogaa oo maskaxda ah oo jig sii haay laakiin markaad la qabsato caadi bacdi waa ma dareemaysa caadiyan wiishkan waxaa looga raystay daalkii badnaa ee jaranjaradu ay lahayd marka lasii korayo iyo marka lasoo degayo waxaana dabaqan aan saaranahay oo ka kooban 9 qaybood uu kugu geynaya wax ka yar 1 daqiiqo taasi oo sahlaysa in goobtii aada u socotay si fudud aad ku aado waxaana tani ay qayb ka tahay horumarada muqdisho ay ka samaynayso dhismayaasha casriga waxaana hadda farakutiris ah
hoteelada ama dabaqyada ay ka shaqeeyaan wiishashkan casriga ee dadka qaada. Cabdishakur Shaashaa, RTN, Muqdisho.